diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka imaaraadka carabta ayaa saacadihii ina weedaartay duqeymo ka fuliyay deegaanka sabansable oo u dhaxeeya deegaanka cali axmed iyo deegaanka budbud La ka oo labaduba ka kala tirsan gobolka shabeellaha dhexe iyo sidoo kale gobolka galgaduud diyaaradahan duqaynta fuliyey oo ah kuwa aan horay dalka loogu arag ayaa ilaa saacadihii ino weedaartay dulhehaabayey budbud galcad iyo sidoo kale deegaanka cali axmed waxna dadka deegaanka ay sheegeen in ay dareemeen cabsi xoogan maadaama ay duqeymo fuliyeen tallaabadan ayaa u muuqata in diyaaradihii maraykanka iyo turkiga oo duqeymaha dhinaca hawada ka fulin jiray soomaaliya ay qeyb ka noqoneyso dowladda imaaraadka carabta lagula dagaalamayo ururka al-shabaab ha yeeshee docda kale dowlada soomaaliya war kasoo baxa ayaa lagu sheegay in gabaldhicii shalay ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgalo qorsheysan kula beegsadeen koox ka tirsan ururka al-shabaab deegaan afar iyo toban kilomitir u jira degmada jamaame ee gobolka jubbada hoose howlgalka oo ahaa duqeyn dhanka cirka ah ayaa la sheegay in lagu beegsaday saraakiil katirsan ururka al-shabaab islamarkaana weerar dhanka cirka ahi lagu fuliyey hase ahaatee saraakiil ka tirsan taliska qeybta saddex iyo afartanaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey howlgalka in lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka al-shabaab geesta kale ma jira wax wara oo kasoo baxay dhanka al-shabaab ee ku aadan sheegashada dowladda in duqeyn lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka al-shabaab cabduqaadir maxamed c b a muqdisho